قار كميدا عقاش وحقرد كيهل دورك قبل كتورير ايام ما انتا مناسبات قد شرفا كوما موسي وفتديو هقاميني قدوميا كوميلقار كحسبيق معارد كي وضني وما انتي شالي هاس وقاري قدها مقالة دبرعو قد شرفتنا ياغو هرينتي وحشر رحي عقاش ايو حقرد كما موسي قدوميا وحاني عديييني تاقر سيهين حسبيق معارد كي وضني واحيد وحانو لياني كسور دواد قبل كيني وسلام كسور دواد انتا واحد راعين ايا waynu garanayna Cabdulqaadir Jidan ninku yahay in yaro taariikh aan doonayo in sheego aan Soomaaliland waxa weeyaan taariikhda wax mooda dadkeenu inaanay waxba ka faa'iideysan Cabdulqaadir waa ninkii qaranka Soomaaliland badbaadiyay maalintii madaxweyne in ciigaal dhintay Allah u naxariistay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa maalinta qaran waxaan leeyahay in reer wadan inahay qaran baynu dhiseynaa aynu wada leenahay halka waxaan u deeyay isugu nim wax weeye soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdulqaadir Xaaj Ismaaciil waxaan ku leenahay gudoomiye magaalada waa Burco aan la kala lahayn oo Burco ay maanta Burco tahay mas'uuliyiinta heer qaran heer gobol ee xisbiga mucaaradka wadani iyo gudoomiyaha ku meel gaarka ayaa uga mahadnaqay uqaashan qada sharafta ay ku maamuseen kulan qada sharafa loogu sameeyay gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga wadani Cabdulqaadir Xaaj Ismaaciil jirdeeyay waftiga la socday xisbiga Hargeysa ka yimay uu yimi hawlaha shaqo asuumadaas oo ay sameeyeen odayada xisbiga ee gobolka Togdheer iyagoo iyaguna joogan maamulkii heer gobol ee xisbiga saaruntiya xarumo sharafaadkan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga wadani Cabdulqaadir Jirde saaruntiya oo nagu qaaliya inuu gobolka noo yimaadana aad iyo aad aan u jeclaysanay sidii Bashiir ka dhawaajeenay diilo weynana gashay soo jeeda gobolka Togdheer inaanu maanta macsuumad loo sameeyo odayaashaydii ay u sameeyeen gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga wadani Cabdulqaadir Jirde odayaasha waa uga mahadcelinaynaa noocas arkay ilaa galbeed degmo kasta region kasta in loo han weyn yahay in aynu isbadbaadino odayaasha Burco ee gobolka Togdheer ay u sameeyay waftiga hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga Cabdulqaadir Jirde iyo gudoomiyihii Afkarad Maxamed Warsame iyo ragga kale madaxda ah ee sare ee ka mid ah xisbiga wadani ee gobolka Kiibi runtii intii ay noo yimaadeen gobolkii diila badan bay galiyay gabadhii wax halkaas ka hadlay gudoomiyaha ku meel gaarka xisbiga mucaaradka wadani xildhibaan Cabdulqaadir Jirde waxaanu si weyn u tilmaamay isbeddelka xisbiga mucaaradka wadani higsanayo hadii talada dalka uu ku guuleysto magar idinka nahay siimeega ka raqulmiye dalku sidaa kuma sii socon karo aanu dalka badbaadino aanu dalka guntarno xisbigan xisbi qabiil ku dhisan maaha xisbi ilaa soo abtiriye maaha imika waa arkaysaanu xisbigii kala dee aanu kala dhaxalo oo kan anigii xirsi oo dadka u dambeynay oo xisbiga soo galay anaga ugu dambeynay waa naga soo wareeray ragalka fadhiyo dhan ayaa labadii xilli dalka xisbiga u sareeyay naloo dhiibay naloo ma abtirin Yaasir Cabdullaahi Kaan Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Burco.